kusoo dhawaada warkahabeenni macalin sida media fadlan haddii aan ku cusubtaa subscribe saar gombeelka furudda u warkii ugu dambeeya waa habeennimo arbaca ay soo galayso qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog muxuu mahadsanaad ku qeexay doorka siyaasadeed ee qoorqoor waare lafta gareen iyo cumar finish islamarkaasina si weyn u bahdilay mahadsanaad oo sheegay in saaxadda siyaasadda gebi ahaanba laga wada saaray siyaasiyiintani xildhibaan mahad maxamed salaad oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa qoraal uu bartiisa facebooka ku soo qoray bulshada dhex dhigay dhowr su'aalood oo ku saabsan imaatinka labada madaxweyne ee puntland iyo jubbaland isagoo ku daraan kicinayo madaxweyneyaasha hirshabeelle galmudug koonfur galbeed iyo hoggaanka gobolka banaadir oo si dadban ugu lamaanan qoraalkiisa waddooyinka magaalada muqdisho saake aroortii waa la xiray sababo lagu sheegay imaatinka axmed madoobe islamarkaasina madaxweynaha jubbaland iyo saciid cabdulaahi dani madaxweynaha puntland wuxuuna xildhibaan mahad salaad isweydiiyey haddii madaxda maqaam markooda loo samayn doono maamuus aysan horay u heli jirin sidoo kale xildhibaanka wuxuu shaki geliyey in madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale loogu yeeri doono shirka si ay wax uga ogaadaan heshiiska la filayo inay gaaraan madaxweyne farmaajo iyo maamul goboleedyada jubbaland iyo puntland labada madaxweyne ee shirka gaarka ahi la yeelan doono dowladda dhexe waxay si cad uga hor yimaadeen shirkii dhuusamareeb saddex wejigiisii saddexaad mana aysan ka soo qayb gelin gogoshii la dhigay galmudug taas beddelkeeda cadaadis dhinacyada ugu yimid ee beesha caalamka waxaa la isla gartay in lagu kulmo magaalada muqdisho wayna yimaadeen ugu dambeyntii mahad salaad oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ahi ee kuwooda ugu firfircoon ayaa fallaar kulul ku tuuray madaxweynayaasha saddexda ah ee maqan maadaama uu su'aal iska weydiiyey haddii ay talo ku lahaan doonaan heshiiska la filayo iyo haddii ay noqon doonaan uur jiif hooyadiis ku gowracan oo uu ula jeedo inuu wakiil ka noqdo madaxweyne farmaajo dhinaca kale maxay axmed madoobe iyo saciidani kala hadleen xubnaha beesha caalamka ee maanta markii ay soo degeen kadib la kulmeen safiirka maraykanka ee soomaaliya donald yamamuuto ayaa kulan deg deg ahay garoonka muqdisho kula yeeshay madaxweynayaasha puntland iyo saciid cabdulaahi dan iyo madaxweynaha jubbaland axmed islaam axmed madoobe islamarkaasina ay ka degeen markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha muqdisho kadib safiirka maraykanka donald yamamuuto oo dadaal ku bixiyey in shirka muqdisho ee saddex geesoodka ahi uu dhaco kuna qanciyey madaxweyne farmaajo inuu la kulmo madaxda puntland iyo jubbaland ayaa la sheegay inuu damaanad qaade ka yahay heshiis kasta oo dhex mara labada dhinac ee ku saabsan doorashooyinka maamulka jubbaland oo war ka soo saaray kulankaasi ayaa sheegay in kulanka uu madaxweyne axmed madoobe kula wehlinayey guddoomiyaha gobolka gedo maxamed muxamed maxamuud islamarkaasina looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyadoo la isku raacay in laga wada shaqeeyo sidii doorasho heshiis lagu yahay ay uga dhici lahayd dalka soomaaliya sidoo kale jubbaland ayaa sheegtay in donald yamamuuto la wadaagtay xaaladaha dowladda dhexe ka abuurtay gobolka gedo sida ay ilo xog ogaal ahi u xaqiijiyeen warbaahinta dani axmed madoobe ayaa sidoo kale kulan kale la qaatay wakiilada kale ee beesha caalamka uu ka mid yahay safiirka uk ee soomaaliya ben ninka lagu magacaabo qoraal ka soo baxay madaxtooyada puntland ayaa lagu yiri madaxweynayaasha dowladda puntland iyo jubbaland mudane saciid cabdulaahi dani iyo mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee soomaaliya sida qaramada midoobay maraykanka uk sweden midowda yurub igad africa union iyo talyaaniga kulanka oo xubno ka mid ahi wakiilada ay kaga qayb galeen habmaqal iyo muuqaal ahi waxaa looga hadlay xaaladda guud ee soomaaliya gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho la isla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacda saciid dani axmed madoobe ayaa la rumaysan yahay inay safiirka maraykanka iyo xubnaha kale ee beesha caalamka la wadaageen qoraal ku saabsan qodobada ay diidan yihiin ee heshiiska doorashada dhuusamareeb saddex ay ku saxiixeen madaxweyne farmaajo iyo madaxda galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed uu weheliyo guddoomiyaha gobolka banaadir kadibna uu shir u furmo madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo donald yamamuuto ayaa isla garoonka muqdisho kulan kula yeeshay madaxweyne farmaajo iyo madaxweynayaasha hirshabeelle iyo koonfur galbeed islamarkaasina ay ka soo laabteen shirkii dhuusamareeb saddex kaasoo ay ka dhalatay in shir kale la qabto si loo dhammaystiro heshiiska doorashada dhuusamareeb saddex puntland iyo jubbaland ayaa midkoodna ka qayb gelin shirkii dhuusamareeb saddex waxaana ay sheegeen in aysan qayb ka ahayn heshiiskii lagu gaaray shirkaasi waddooyinka magaalada muqdisho ayaa inta badan la xiray waxaana warar kala duwan ka soo baxaya sababta loo xiray oo ay ka mid ahayd isbeddel lagu sameeyey taliska booliiska soomaaliyeed
waxaa garoonka magaalada muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha jubbaland, sidoo kale madaxweynaha puntland ayaa isna si weyn loogu soo dhaweeyey. waxaa garoonka diyaaradaha aadan cad ee magaalada muqdisho kasoo degay madaxweynaha jubbaland axmed madobe iyo wafdi oo aad u badan uu hogaaminaya, islamarkaasina waxaa soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka banaadir. axmed madobe iyo wafdiga la socday waxaa garoonka diyaaradaha aadan cad kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda soomaaliya, xildhibaano duqa magaalada muqdisho iyo mas-uuliin kale. wafdiga axmed madobe ayaa soo dhaweynta kadib la filayaa in loo gelbiyo goobo gaar ah oo loo diyaariyey in ay joogaan maalmaha ay muqdisho joogaan, islamarkaasina si weyn halkaasi ammaankiisa loo ilaaliyey. si kastaba ha ahaatee, iminka ayaa gurigiisa la geeyey islamarkaasina. sidoo kale waxaa garoon ka soo degay madaxweynaha puntland. madaxda maamulada jubbaland iyo puntland ayaa magaalada muqdisho shir kula qaadan doona madaxweynaha soomaaliya si heshiis looga gaaro qodobadii kasoo baxay shirkii dhuusamo reeb saddex, islamarkaasina aanan la ogeyn inay kasoo qaybgali doonaan saddexda madaxweyne ee kale. dhinaca kale, madaxweynaha puntland sidoo kale iyo wafdi oo hogaaminaya oo muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyey, islamarkaasina boqolaal iyo boqolaal siyaasiin ayaa soo dhaweeyey. madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dan iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa kasoo degay magaalada muqdisho garoonka aadan cadde, waxaana soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya. guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta soo dhaweeyey saciid dani, islamarkaasina sidoo kale axmed madobe soo dhaweeyey. sidoo kale saraakiil ciidan, wasiiro, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhaweeyey saciid cabdullaahi dani iyo wafdigiisa heerka sare ahay. madaxweyne dani ayaa gacan qaaday dhammaan mas-uuliyiintii soo dhaweeyey, waxaana la filayaa in ay si wada jir ah warbaahinta ula hadlaan labada mas-uul, axmed madobe iyo saciid dani oo iminka magaalada muqdisho ku sugan. ujeedka labada madaxweyne ayaa ah sidii ay shir ula qaadan lahaayeen madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo, waxaana shirkaasi looga hadli doonaa arrimo la xiriira doorashada dalka ka dhacaysa, islamarkaasina waxyaabaha ugu waaweyn ee halkaasi laga bedeli doono qodobadii dhuusamareeb ka soo baxay. si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaana ka marnayn sida warbixinta lagu helayo. dhinaca kale, qaramada midoobay oo sagootisay 600 oo askari oo ahaa ilaalada xafiiska UN-ka ee Soomaaliya, xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa bilado guddoonsiiyey 600 oo askari oo reer Uganda ah oo ilaalinaya ammaanka xarunta UN-ka iyo shaqaalahoodaba ka howlgala Soomaaliya. Cornel Dio Akiki, ku-xigeenka afhayeenka militariga Uganda, ayaa bartiisa Twitter-ka ay ku soo qoray in ciidamada oo ka hoos shaqeeya qaybta lixaad ee ilaalada qaramada midoobay ee Soomaaliya ay billad sharaf ka heleen Master Kutrais. Billadaha waa aqoonsiga hal sano oo nafurnimo ahi sugidda ammaanka xarunta UN-ka iyo ka hortagga hanjabaadaha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, ayuu yiri Akiki. munaasabad abaalmarin ahi oo lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa guddoomiyey James Iswamo oo ah wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay qaabilsan Soomaaliya. ciidamadan waxaa loo geeyey Soomaaliya si kumeel gaar ahi, waxaana usoo gabagaboobay waajibaadkoodii halka sano ahaa, waxayna ku laabanayaan dalkoodii. waxaa xusid mudan in 600 oo askari oo bedelaya kuwan dhowaan Uganda laga soo sagootiyey. Uganda waxaa haatan Soomaaliya ka jooga in ka badan 6,000 oo askari. dhinaca kale, wasiir Bayle oo ururka jaamacadda carabta kala hadlay arrimaha diin cafinta, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa sheegay in uu maanta kulan la yeeshay xubno ka socda ururada jaamacadda carabta. kulankaasi ayaa ku dhacay qaab dhanka internetka ahi, waxaana ururka jaamacadda iyo wasiir Bayle ay ka wada hadleen arrimaha horumarinta dhaqaalaha. waxaa maanta shir muhiim ah la yeeshay ururka jaamacadda carabta oo aan ka wada hadalnayn sidii ay nooga saamixi lahaayeen deymaha ay Soomaaliya ku leeyihiin, ayuu yiri wasiir Bayle. waxa uu intaasi ku sii daray, waxa aan aad uga mahadcelinayaa xogayaha guud ee jaamacadda carabta iyo dhammaan ka qaybgalayaashii shirka. dhammaanta dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in ay xoojiso isbeddelka maaliyadda iyo horumarka dhaqaalaha dalka, ayuu yiri wasiir Bayle.